Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka isagoona sheegay in doorasho dadban aysan dalkan ka dhici karin. Waxana uu sheegay in horey doorashooyinkii dadbanaa 2016 ka dhacay, dhammaan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada loogu yeeray meel kale isla markaana loo sheegay inay yihiin dad dambiiliyaal ah oo dambi galay lana cafiyay. Isagoona soo hadal qaaday sharciga maanta la horgeeyay ee ahaa akhrinta labaad ee axsaabta siyaasadeed, waxaana uu baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay inaysan fariisinin meelaha munaasabkan u ahayn isla markaana ay matalaan dowladnimada maadaama ay mas-uul ka yihiin shacab Soomaaliyeed. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosa ka dhacda, waad dareemi kartaan hadda waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqeynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiina, waad dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aaday waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aaday ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, heykal dowladeeda dhisan baarlamaanka waa golahii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47-aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno oo ah wax ka bedelida shariga xisaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya codayn karo, runa idiin sheega. Maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey inaan ku socono. Aad u mahadsan taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarreynta hay-adaha dowladda waa la yaqaanaa, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday, waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanada aan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay brotokool. Mar walba brotokoolkiina inaad ilaalisaan, kuma qasbanid meel walba inaad fariisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka meel munaasab aan ahayn, brotokool aan lahayn, markay ka soo muuqato ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa annaga nama matalay. Faamaasantiin Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.